كلاهوبي شطالها وردي ومسح لها dhibaatanikii wade dhabada shaydaan ka mara dhalhayr buu lagu noqdaya ilaahu kaga dhaxqabo calankani kuu dhibari ma dheeldheel buu ku yimid dhibaata loo maro ragbaadii gawre dhibaatanikii wade dhabada shaydaan ka mara dhalhayr buu lagu noqdaya ilaahu kaga dhaxqabo dadii kale waxaa lahaa askariga dhaxanta tuban dhukiisu uu heegan yahay falkii dhacay uu qabtaa wixii ninku suu arkaa allah dhowre abligu ammaankay dhar sugeen dadii kale waxaa lahaa qabyaaladii waa nimbiil dhuxuro weeyaa la siday dharkay kaa horolisa dhibaatanikii wade dhabada shaydaan ka mara dhalxiir muu lagu noqdaya ilaahu dhabadaado wasiir dhabamaatoho wax qabadba buujiso walaalayaa tahe cadaano waayajoog wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu maryaha telefishinka qaranka ay gudbin doona insha allah wardhafoorku ka muuqdaabaa layidhi waxay ku dhan tahay dhibaato ninkii wada dhabada shaydaanka ilaahu lagana marka loo noqon maayo barnaamijkeenu wuu loo xidan yahay waa inoo shaqo wanaagsan بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت تاريخ ويا وسجل لبعض تكيف شيء كوبات لبكون يوش تدوي طبعا وما أنا سبتيا وما أنا أدو السوق إنها دام هاي شغالها وسيارة وفين تلاقي طاقم كبير عيقل أنت كنتي هول كان أن جونت يا ترك واحد أفر لبعض تكي أكتوبر ما أنت شغال وسنا وسري أو سير سير كي أو سير بيان كي يا جاسم يا جود يا شغاله هو شو جا أو ودي عدان يس يشكري مرو شكري wasiirkii lixaad baa tahay cadaaladii aanu ka shaqaynaynay intaasoo sano laga cabanayay maxaad waxu qaban laadiin maanta muddo yar oo laba bilood ka soo wareegtay runtii laba bilood gudahoodii kaga jawaabeen waanu ku hambalyeynaynaa dhaliishu lama sheegay wanaagina wada sheegaaye waanu ku hambalyeynaynaa maamulka waxa wanaagsan ay qabteen runtii mana aha wariyayaasha suuqa u baxa ee ama wax bartay ama meelaha qaar ka soo hela in cadaaladooda laga shaqeeyo keliye dadka masaakiinta ee jiinadu faraha gooyeen ee dhulka masaxa ee transmitterada iyo taawarada hoos jooga habeen iyo maalin ee dhibaatadu haysatay ee mushaharka yar qaadanayay ee loo garan waayey wax gaadhsiiya oo dadka sima dadka samay ee ku dadaalay ee ku dhiiraday hadduu yahay wasiir hadduu yahay wasiir dowle hadduu yahay wasiir ku-xigeen hadduu yahay agaasimo guud hadduu yahay maareeye tv iyo madax maamul iyo madax xisaabeed iyo madax qaybeedba waanu ku hambalyaynaynaa waxaan ugu ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay tuka fiicanahayna siiyo wabilahi tawfiiq bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta gaar ahaan waaxda telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan doonayaa inaan halkan uga duceeyo isla mar ahaantaana uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta cismaan cabdilaahi saxardiin cabdaani oo sameeyey cadaalad uu u sameeyey shaqaalihiisa taas oo ay ku fashilmeen wasiiradii ka horreeyey isla mar ahaantaasna ay tahli waayeen inay shaqaalaha cadaalad u sameeyaan waxaan odhanaynaa waa historical taariikhda ayay u gelaysaa waxaan ku yidhi dadkan uu cadaaladda u sameeyey ayaa xusi doona
kuwa caruurta dhabarkooda ku jira ayaa xusi doona waayo dhalinyar badan oo laga yaabo inay guursan kar waayeen 800 oo laana qaadanaya ayuu maanta u qoray 2 milyan ama 1 milyan 900 damaanad wax badan buu fududeeyay marka guul baan wasiir cadaan u rajaynaa aad iyo aad baan salaamayaa ugu mahadcelinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaan Saxdiid Cadaani kulli cadaani maanta kulli magacbu maanta halkan kala baxo een cadaani waa walow si bedelo wasaaradda ama shaqaalaha weynaha wasaaraddu waxay yidhaahdeen waa cadaali marka wasiir cadaali waxaanu leenahay ilaahay cadaalada ha kugu sugo een kulli aad bay uga farxiyay wasaaraddi iyo shaqaalihi een kulli sagir iyo kabiir mid hoose iyo mid sare kulli cadaaladuna waxa la dhigay dad maxaa deeqa kulli waxa weyn cadaaladun baa uu la isku raacay cadaaladuna waa wax kaliya horumar lagu gaaro aad baan u mahadsanyahay wasiir cadaalada bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore ilaahay baa waxaan allah lagu mahadnaqayaa marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo saaq isku kaayay shirkan oo isku wadanay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta taas oo ahayd dhinaca lacagta ee shaqaalaha aad iyo aad waan ugu faraxnay taasi og soo gooyay wasiirku oo ah qof kasta oo shaqaalaha oo qaybta hoose lacagta meel hoose ka qaadan jiray in lacagtiisii iyo wuxuu xaq u lahaa la siiyo dadkii meel sare ka qaadan jiray lacagta meelo sare qaadan jirayna la soo gaarsiiyo dadkii meesha hoose ka soo qaadanay lacagta aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo aan ka mid ahay anigu taasoo ay ahayd shaqaale fara badan oo gareedhada intay qaatan haddana gareedhkayga qaadanaya aad oo kale milyan oo kale ay qaadanayaan maantana aanu nahay dad meel sare ka qaatay dhalinyar fara badan oo wada guursatay baa jirta laakiin rag fara badan oo guursaday oo aan maanta haysan waxay ku kabaan reerkooga balse maanta ay aad ugu farxeen taasi annaguna aanu ku farxnay aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaka waa saame subax qaaliya horta ilaahay baa cadaaliya oo cadaaladda ilaahay baa sima ilaahay maxaan dhahdaaye roobka uu keenaana ummadda ma wada gaadho saaka taaynu halkan ku nimi amba maxaan dhahdaayey kordhinta maanta shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta loo kordhiyey mushaharkii ama lagaga farxiyey aad iyo aad buu u mahadsanyahay wasiir cadaani wasiir cadaanina waxaan u leenahay lixdii wasiir ee ka hor shantii wasiir ee ka horreeyay wixii ku dhici waayeen buu isagu ku dhacay ku dhac nin lehna weeyaan wixii hore markii maalinta hore laga hadlayay anigu waxaan u qabay wax beena oo intii hore odhan jirtay ay iska leedahay laakiin maanta kaga rumeeyey inagoo aan faaninaynin oo faanin maxaan dhahday dibadda inaga yahay been iyo bogaadana dibadda ay naga tahay horteenaa wax lagu sheegay alxamdulilaahi rabbil caalamiin baynu leenahay isagana ilaahay maxaan dhahdaa janooyinkiisa ha ugu ballanqaado aad baa mahadsantihiin reygeennana aan maanta ururinano wasaaradda warfaafinta ayaan aad baad u mahadsantihiin shaqaalihiina wasaaradda warfaafinta sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiir cadaani madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraanyo wasiirka wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan u mahadcelinayaa wadada fiican uu qaranka soomaaliland u furay ee wasaaradda warfaafinta in badan oo jiita ka jirtay cadaalad darada iyo shaqaalaha dhexdooda ahayd oonay shaqaaluhu u sinayn mushaharka aanay u sinaynin duha cadaaladda oo hab qabyaaladeed oo hab ficileed oo hab xun ay ku kala sinaayeen oo dadku ay madaxda soo bartaa ay u kala dhawaysan jirtay laakiin maanta wixii oo dhan layska ilaaway cadaalad cusub iyo weji furan uu maanta ka furmay wasaaradda warfaafinta uu hormood u yahay taariikhda wasaaradda warfaafinta wasiirka hadda jooga wasiir cadaani waxaan leelahay ilaahay dhibriga iyo caafimaadka ha kuu dheereeyo dunida waxaa fiican oo horumar lagu gaadha oo wanaag lagu gaadha oo raxmad lagu gaadha oo barwaaqo lagu gaadha waa cadaaladda cadaaladda halka laga helaana haddii ay tahay wasaaradda warfaafintu ay horey ugu qarsooneyd madaxdii soo martay inay tahay shaaga qaranka soomaalilan uu ku tallaabsaday eenba laga dhaqaajiyo ay iska indhantirayeen laakiin wasiir cadaani uu arkay inay tahay qaranka soomaalilan wasaaradda warfaafintan inay tahay shaaga lagaga dhaqaaqo waan ku mahadcelinaynaa ku dhaciisa iyo go-aanka uu qaaday iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sinaanta iyo cadaaladda maanta uu noo simay waxaan ku leenahay wasiir waad mahadsantahay aniguna haddaan ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta cadaaladda iyo wanaagga aad noo fartay waa mid aan qaranka iyo dalkaba ugu shaqeyno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh runtii horta kulankan aad baan ugu faraxsanahay iyadoo waqtigii horena aanu joognay shaqaalaha gobollada ka yimaada sarxadda runtii aad iyo aad baan runtii ula wadaagaynaa maanta shaqaalahayga mid wasiirka waxa la odhan karo wasiirkii ugu qiimaha badnaa ee intuu wax ballan qaada ka rumeeyo horta weyn rumahaan marka anigu ma odhan karo maanta inuu yahay wasiir cadaani waa wasiir cadaani
magacaas oo maanta ugu abshirina laakiin waxaan leenahay bal gobolka Hawd iyo magaalada Balgudan oo ku marti qaadayna marka wasiirka balad halka ah yimaado iyada taa hooyada Soomaaliland garaysay maanta magaraysay iyo qiyaamay magaraysay todoba loo haraya iyo madilli ila dilli magaraysay markaa waxa todoba waxa kamid magaraysay iimaam caadila oo magaraysay dadka xukumaayo cadaalad magaraysay ku dhaqa marka cadaana waxa qulayna cadaalada ilaahay ka xasaasi ku maalinta iyo qiyaamo horeyna allah ku arkay wada fayso shaqeynaa iyo 22 sano waxna haytadkii habeenkii Soomaaliland ku dhawaaqay xafiiska fadhiyay studiyaha ee dadka u sheegayay in Soomaaliland jamhuuriyad Soomaaliland la yiraahday berigii hore moojadayda aad waxaan ku xusi jirnaa halkan waa radio Hargeys halkan waa Hargeysa radio Soomaal markay noo dhalatay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idinkii habeenkii aniga Xuseen Cabdullaahi Deeqsi iyo maxaan ku dhahday Xasan Maxamed Yuusuf iyo Safi Cali Yuusuf ayaa fadhiyay afar iyo Allah shan iyo labaatan ka sanadood qofna yiraahda dadkaasi waa dadkii hore oo qiimeyn bay meesha ku leeyihiin nolosheeda maan noo arag cadaani baan hagaajiyay aad ugu sii ilaahay jabiyay wasaaradda faafinta iyo wacyigelinta ee wasiirkeeda cadaani aad baan ugu mahadsanahay magciidan maanta ka bedelno wasiir cadaali baan u baxnay marka wasiirku waxa uu galay oo uu taabtay meel aanay u mar taaban oo ay wasiirro hore ka maageen oo ay ku fashil meel ayuu isagu qabtay waxa shaqaalaha wasaaradda faafinta iyo wacyigelinta aad baan ugu mahadsanahay waxa kamid ah shaqaalaha wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxa shaqaalaha ugu ku siman lix sanadood toddoba sanadood waxaan la gowshay xisbiga talada dalka haya wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland cadaani exaab uu gaaban haddaan soo qaato madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu doortay cod aqlabiyada isagoo isla markaana ku yimid cadaalad تاريخ ذهي دهان حباس كاتر